annagu waxaan ognahay inuu caqabadaha Hirshabeelle ka jiro qayb ka mid ah ka shaqeeyo ayaan ognahay kuma cadeyn karo laakiin waxaan ognahay farihiisa meel ay yaalaan oo fara badan Iiraan ka soo wada jeednaani asaga inuu raali ka ahayn Hirshabeelle wax leeyahay waxaan indheeyay baarlamaanka meesha fadhiya kuma aadan jirin maxay ahayd ujeedadaad uga maqnay arintaas arin qurux badan ma ahayn qof kasta oo damiir leh oo Hirshabeelle ka soo jeedana maafka in laga tiro aad buu uga xumaaday maantana kuma ogoli barina madaxweyne iyo ogolow de wax suurtoobo maaha hanuunka ilaahay baa hayo madaxweynaha ilaahay waa tusin karaa inuu uu isdabciyo oo siyaasiyiinta kala heshiiyo arrimaha dhabta iyo dalka meesha uu u socdo inay lama huraan tahay wadahadal iyo walaalo inay u baahan tahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud waxa uu xalay kulan casho sharaf iyo casumaad iskugu jiray oo xarunta villa soomaaliya ee madaxtooyada ugu sameeyay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya waxa uu halkaas ka jeediyay khudbad nacyo dheer taabanaysay arrimaha doorashooyinka ammaanka xiriirka maamul goboleedyada iyo dabcan arrimo kale oo runtii siyaasadda dowladdu ay ku shaqeyso ku saabsan hase ahaatee xildhibaano aan kulankaas xaadirin ayaa jira oo baarlamaanka tirsan waxaa dayla taagan wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xildhibaan khaliif cumar xildhibaan soo dhowow bal inta aan dabcan kulankii xalay waxa uu ku saabsanaa aan ku weydiin waxaan indheeyay baarlamaanka meesha fadhiya kuma aadan jirin maxay ahayd ujeedadaad uga maqnay بسم الله الرحمن الرحيم هذا آه ضمها سنتهاي صوفا سنة هذا جيو بعض تي في جا شبال هذا بعد ما سنتين وصح عشان وال والوعزومي سفرا أو سياسيين صومالي هذا برلمان ك لبعض أقل أي الوعزومي الحين حق بقول لي هينو عزومه عزومه ده أنا وحي أحد مت فرض الكفاية ومحل هذا هذا ما تنا أوكي أي تهاي هذا إيماننا أوكي تهاي ومركا ما هين مد خصبة وآد نسيسري وآ ما هين مركا لكن ماذا حوينيه جمهورية دا إن بارلمانكي أو عسومة أو حلقان أريمان مسيري أو كلاه الله يحلبان وحن أقنعي وحفظوا إني سان أهين مركا وحكو قار أه أو آد أمد أشي كرتيد أو آدن أتقن مياجرة ما يا حقيقة دي وهورت بلانت وحلقو كوابان أه وشالي يا فريما اللي سدر لي روحا لو عزومي عشو ragow weyno siyaasiin oo dana leh oo barnaamij jalahanahay siyaasadan ka shaqeynaa dad baan leenahay qorshooyin ba qorsho la'aan qof socda ma jiro dabcan waxina wax laga maarmi karo waa hadaan iimaan hadii ahaan lahayd wax hawl dhaba looga shaqeynayo dabcan waa maxalada waa dibba loo fiirin lahaa cashada waxaa ku larnayd qodbad aad u dheer oo madaxweynuhu u jeediyay arrimaha waddanka gaar ahaan doorashooyinka uga hadlay waxa uu sidoo kale ku codsaday in maalinta khamiista uu baarlamaanka hor yimaaday si uu khudbad halkan uga jeediyo marka haddii aad wax ka dhageysatay khudbadda maxay kula muuqatay khudbadda madaxweynaha waxaa muhiim ah mid cashada ma ta cashada waa implication sawir uu bixiyey ta rasmiga oo midda soo socota ee baarlamaanka uu ka horjeedin doono officialka taasna goob joogan ka noqon doona dee wixii uu madaxweynaha noo keeno unbaan wax ka dhihi doonaa insha allah ma rabo inaan hor dhacno waxa uu sheegi doonana ma naqaan dabcan xan iyo hadal suuqeed badan uu iska jiraa ay ka mid tahay arrimihii doorashooyinka iyo waxyaaba la rabo in baarlamaanka la marsiiyo guddi doorasho iyo waxaan aad u soo dhaweynayaa inuu mar walba madaxweynaha ku adkaysto ku celceliyey doorashada hor looma noqonay marka doorasho noocan tagaynaa qof kasta oo soomaali ah aad ugu rajo weyn yahay inuu arko nooca doorasho ee loo gubi doono doorashada madaxweynaha uu ka hadlayo uu ku celceliyo waa doorasho qof iyo cod ah waxaan ognahay in Puntland horey u maqnayd Jubbaland ay maqan tahay meelo badan siyaasiyiintu ay sheegaan in shababka ay ka arrimiyaan suurtagalnimada in doorasho qof iyo cod ah ay dhacayso iyadoo dowladda aan ognahay waqtiga hadda u haray intee bay leegtay wax sahlan maaha waqtigu waa kooban yahay howlaha iyo caqabadaha yaalana aad u tiro badan yihiin haddee hanuunka ilaahay baa hayo madaxweynaha ilaahay waa tusin karaa inuu uu isdabciyo oo uu siyaasiyiinta kala heshiiyo arrimaha dhabta iyo dalka meesha uu u socdo inay lama huraan tahay wadahadal iyo walaalo inay u baahan tahay marka hor dhici mayno hanuunka ilaahay baa leh waa mar bay ku soo dhici kartaa ragga diidanna de kolley iyo kolley maxaliyada markii madaxweynaha ka timaado inuu heshiis rabo dhaba
ayaan ogaan karnaa qofka gardaran marka hor dhicmayno ragna way baxeen oo waxay yiraahdeen maaragtay ku iman mayno isagina maxaa leeyahay wada hadal aan diyaar u ahay iyo cidna ka tanaasuli maayo iyo waan raadinaya ayuu leeyahay waan sugeynaa talaabta uu qaado insha Allah way hay xilbane taas hadii aan halkaas uga baxno jub waxaad ka soo jeedaa Hirshabeelle maalin dhaweeyto map hadda la soo bandhigay kuma aysan jirin ama Hirshabeelle iyo Shabeelaha Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe ayaa meesha ku qornay arintaas sidee u aragtay arintaas arin qurux badan ma aheyn qof kasta oo damir leh oo Hirshabeelle ka soo jeedana mapka in laga tiro aad buu uga xumaaday laakiin waxaan maaragtay cudurdaar waa qof aan gafayn bini aadamku uu gafaa cudur daaru ka bixiyay wasiirki agaasimihiisa guud si wada jir ah uga hadleen haddee ma khaldamo waa ilaahay hadduu khaldamay oo unan lug u laabnayn oo waxyaabaha dambe uu saxi doono annaga waxaan ognahay inuu caqabadaha Hirshabeelle ka jiro qayb ka mid a ka shaqeeyo ayaan ognahay dabcan caqabadahaas aad ogtahay in wasiirka uu ka shaqeynayo dad badanna way sheegayeen oo ka soo jeeda maamulka inuusan ogolayn in maamul midaysan halkaas uu ka dhaco waxay sheegayeen dadka qaar in maamul la magac baxay Hiiraan State xafladihiisa uu fangareynayaa nagu maqaala ah waa maqal arintaas aad ma qabtaa kuma caddayn karo laakiin waxaan ognahay farihiisa meel ay yaalaan oo fara badan Hiiraan ka soo wada jeednaani asaga inuun raali ka ahayn Hirshabeelle wax la yiraahdo ninkuna waxaa la rabaa inuu caqligiisa shaqeeyo maanta waxa uu ka shaqeynayay ay tahay waxaan rabaa madaxweyne berito madaxweyne haddaan rabo inaan noqdo waa inaan caqabad ku noqon ninka maanta madaxweynaha ah caqabad aan logic ahayn tii suurtagal ah oo u baahan in la gacanta la qabto oo ama wax lasu tilmaamo waa furanta laakiin maantana kuma ogoli berina madaxweyne iyo ogolow de wax suurtoba maaha marka arrimaha wasiirka aan maaragtay ku tuunsanna waxa waa inuu caqabadaha qayb ka yahay aad ba umaadsantahay wasiirka aad ba umaadsantahay internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah